ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان سودوا هذا أصحاب تميل والبال جوكتان إن عد عفيمات قبطان أيا رجينا يا إن شاء الله جلالك وماريش بيوتي أنقوكن فضلا جلالك هدي أركو عصبت هاي ساب كرابت مطابو كان بلالك نفرو سي أي كوسو كاران برنامج شدينا haray hadii aan noola joogtayna nala sii joog soona dhawaada dhammaantii. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa haduu alla subxaana watacaala raali ka noqdo lix qodob oo ka hadlaya saaxiibka xun. Saaxiibtinimadu waa xidhiid saameyn badan leh oo dhex mara laba qofood. Saaxiibkaagu wuxuu saameyn weyn ku leeyahay dabeecaddaada, habdhaqankaada, shaqsiyaddaada guud. Nebigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu ina faray in aynu ka fiirsano qofka aan saaxiibka ka dhiganayno. Sidaa daraaddeeda, waxaa quman in aad la saaxiibto qof aad u hubto inuu yahay mid ku habboon in lala saaxiibo. Waxaa jira lix qofood oo ay tahay in aadan la saaxiibin si aad u badbaadiso mustaqbalkaaga adduun iyo kan aakhiraba. Xallowga: waa inaad ka fogaataa saaxiibka xallowga ah. Xantu waa dembi halis ah, waana dhaqan diinta Islaamku aad u ceebaysay. In aad qof xamuto waxay ka dhigan tahay adiga oo cunaya hilibka walaalkaaga oo waliba meyd ah. Adduunku waa sharaf dhac, aakhirana waa cadaab iyo ciqaab. Labo, xaasidka: xaasidku waa qof jecel aadamiga kale, wax hanti, hibo iyo haybad uu leeyahay in laga xayuubiyo oo isaga la siiyo. Haddii aan si kale u dhahane, waa qof wax walba la jecel naftiisa oo la neceb dadka kale. Xaasidku Ilaah gargaaro ee ha gargaarsan. Saddex, guraca: qofka wax xun sheega ah, si xun u fikirka ah. Waa dad wax waliba ka fiiriya dhinaca xun ee guraca. Waa kuwa jecel in ay wax dhaliilaan inta mooye indhahoodu ma qabtaan wax qurux. Fiirisadoodu waa guracan, fikirkoodu waa guracan, sidaa baa noloshoodu oo dhami u noqotaa guraca. Afar, qofka cabashada badan. Qofka cabashada badan, cabashadu ma ahan dhaqan wanaagsan. Wax waliba oo nolosha aad la kulanto kumahdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ahaysiiyey. Hala saaxiibin dadka cabashada badan iyo catowga badan si aad noloshaada adeyga badan ugu gudubto, himiladaadana aad u rumayso. Shan, beenaalaha: beentu waa dhaqan xun
oo ay tahay in aad iska ilaaliso. Ay Ilaahay iyo nabigeena suuban sallallahu alayhi wa sallam waa maceen beenaalaha, waana astaan iyo sumad munaafiqnimo. Munaafaqna in aad saaxiib ka dhigataa waxay kuugu hogaamin kartaa inaad munaafaq ka barato. Lambar 6. Niman rabbi iyo rasuul midna aqoon. Mahma Soomaaliyeed baa tiraahda saddex hala saaxiibin. Niman run aqoon hala saaxiibin. Niman rabbi aqoon hala saaxiibin. Iyo niman rag aqoon. Kuwa mid waliba oo ka mid ahi sidiisa ayuu halis kuugu yahay aayahaaga dambe iyo kan aakhiro. يكن أدومبا الله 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 أصحابتي مكيال قوة كحلال أصفة ولباء أوحن أنا كدين قوة إله يو كدين قوة ونأكسن أو إيمان كو ذبوح له إيمان بوح له. Waxaan halkan kaga hadlayay lix astaamo oo aad ugu xun qofka astaamahaas lehna aadoosan kuugu daarsan astaamihiisa xun. Maama Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay saaxiibkaaga kuma cadeeye kumana madoobeeye ee suu yahay ayuu kaa dhigaa. Maanta halkan ayaan ku ekeenayaa inshaa allah. Saaxiibka xun wuxuu leeyahay waxyaabo aad u fara badan, balse maanta lixdan ayaa kusoo koobaya insha allah. Hadduu eebo noqdo mara kale waan kasoo hadli doonaa insha allah. Fadlan haddii aad alaan nala soo gaartay sheerta iyo laagta iyo commentigaba waa noo muhiim si asxaab fara badan ay u gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.